السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaashiin asr nasiib nasiya daqiiqada ka hor waxaan soo geliyay video uu nin Soomaaliya xoogsanayo insha Allah videoyadaas aan soo badin doonaa gabdho badan oo xoogsanayana waan soo gelin doonaa mar walba waxaan walaalada aan ku dhiirigeliyo waad ogtihiin in la xoogsado oo la shaqaysto oo maaragtay fadhiga laga kaco oo aan isu baraarujino in aan wadanka anagu leenahay kana shaqaysan karno wax noo diiday inaan shaqaysanana aysan jirin ama xoogso ama xamaali noqo ama dhidid wax xalaala oo aad ku korsato ilmahaaga ama aad noloshaada ku bedesho in aad la timaado waa fikirka aan wada aaminsanahay maanta waxaan idin hayaa walaashiin nasri nasiib sheeko aan maqlay baan rabaa inaan idinka sheekeeyo ولا تخزي waxay kasoo dhexgalay ducaa iga soo dhexgashay maasha allah waxaan waday maaragtay sheeko aan maqlay oo ka dhacday isla deegaanka magaalo ka mid ah oo qof run sheega ii soo sheegay nin buu ahaa muqayil buu ahaa maadaama uu qayili jiray oo maaragtay ragga uu dilooday jaadka uu ka mid ahaa uu ku maaragtay raagi jiray waa kasoo berigii xaafadda iska iman jiray islaantiisu xanuunsan buu ka baxay markuu ka baxay siduu qaylaad ugu maqnaa marqaankii habeenkii saq dhexe ayuu yimid maxaa dhacay habeenkii saq dhexe markuu yimid xaafaddii oo wuxuu yimid albaabka uu u oodan yahay uu gargaraacay markuu gargaraacay jaarkii waa kusoo baxay waxay dhaheen maxaa dhacayo gurigan waa laga maqan yacnaha gabadhii saakay dhimatay waa la xabaalay waa xaaskiisii caruurtiina xaafadda ayeedood baa la geeyey marka xaggaasay tacsidu taallaa ayaa lagu yiri xaaskiisii weeyaan uu saaka ka galahay saq dhexe waa kasoo beriga agteedii buuna albaabka gargaraacayay naxdintii ninkaas wallaahi si uu noqday aanu garan maayo laakiin waa sheeko looba oo xaqiiqa weeyaan magacyana idinma sheegi karo oo waa secret waa sheeko la hubo oo true history ah oo dhacday weeyaan muqayilnimada sidaas aana ma fiicno walaaladayda qayila xaafadooda waxay ku barida iyo waxay ku soo gasheen ogeyn digniin ayay u tahay waa halis xaafadaadii maanta nabad kaga tagtay xaaskaagii la xabaalay xaafad kale la geeyay tacsideedii la dhigay email lagala soo xiriirina isagii la waayay nin caadaystay oo muqayilana uu ahaa laga samray gabadhii xanuunsaneed xitaa waqti uu dhakhtar ku geeyey uu waayey jaad buu ka doorbiday sorry